waa maalintii labaad magaalada muqdisho jidadku way xiran yihiin sidaad u jeedaan waxaa idiin muuqanaya in wax gaadiida marka laga reebo gaadiidka ciidanka ee dowladda aysan maraynin wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho qaybo ka mid ah shirkii amniga ayaana ka soconaya gudaha magaalada muqdisho ciidamada dowladda ayaa aad u adkaynaya waddo walba oo ay isleeyihiin waa maran muhiim ah iyagoo halkaasi dhigay ciidamo gaadiidka joojiya social media somali cable ayaad naga daawanaysaan